soo gaaray gobolka Sinaagaraan gudaha ceelaf weyn oo ah eriyadii ay shaqaaqadu ka dhacday dilka iyo dhimashadu ba lahayd dhaawac ba lahayd wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shan wasiir oo uu hoggaaminayo wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadan halkan inoogu yimaadeen waxa aanu ku soo dhaweynay degmada ceelaf weyn iyo guud ahaanba gobolka Sinaagaraan nimanka hadlayaasha ay wasiirada waftidaahi waxa ay u yimaadeen dhibti ka dhacday degmada ceelaf weyn iyo lawaaxigeeda kala tirsan gobolka Sinaagaraan ee dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhasheen dadka walaalaha ah ee aan waxa haba yaraatee u dhaxeeyo hore aanay jirin mushkiladaasi ay dhex martay ayay u yimaadeen insha Allahu waxaanu rajaynaynaa biidmillaahi in ay shaqaaqada iyo dhibaatada iyo dirirta iyo colaada ay dhammaystiri doonaan sidaas uu u soo diray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa iyo maalinta halka wax ka dhaceen anigu waa gudoomiyaha gobolka iyo ciidamada kala duwan ee geesiinta ee qaranka ayaa ku dhex jirnay ilaahay baan u mahadinaynaa wax dambe wixii ka horreeyay inaanay dhicin insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay biidmillaahi in uu bogooda burcadiisu mariyo oo hawsha iminka waftidan ballaaran ay u timina ay dhammaystiri doonaan iyaguna ay insha Allahu sahlan doonaan wax kasta oo ka dhacay iyo wax kasta oo dhex maray waxaan leeyahay sidaan shalay iyo maalmo horeba aan iftiimiyey warcad kasta oo wanaag doonaysa wanaag jecelow ka qayb qaata waanada iyo waciidka iyo wacdiga uga qayb qaata sidii nabad loo heli lahaa waarta oo dadka walaala ahi ay yacni u walaaloobi lahaayeen oo colaadaas nabad ay ugu bedelan lahaayeen kula soo talaya taraf kasta iyo cid kasta iyo ummad kasta oo arrintu ay khusayso hadday yihiin kuwa jooga Sanaag iyo ceelaf weyn iyo dhammaanba meelaha kale ee dadkan eheladooda ay joogaan ama asxaabtoodu waxaan leenahay wanaaguba wax tara maanta waxba ma tarto kelmad baa laga yaabaa in ay fidmo dhaliso adigana ay naar iyo mushkilad ay ku horseedo kelmad wanaagsan oo la yidhaahdaa yacni nabadda ayay horseed iyo hormuud ka noqotaa jannada way ku horseeda waxaan leeyahay walaalayaal ilaa iyo maalintii ay wax bilaabmeen waxa aanu halkaa u taagnay xun bay ahayd ee aanu xabadda barta ugu dhacnay ugu galnay waxay ahayd in aanu walaaladayada muslimiinta aan kala badbaadin.